نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. القصص النبوي قسوينك نبيذا qisada aan maanta idiin soo gudbinayo waa qiso cajiib ah oo laga yaabay inaad horey u maqashay ama aadan maqal. Waa qiso qofka muslimka ah ugu sugan inuu mar walba saacadda qiyaamaha dhicisteeda uu qalbiga ku hayo. Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ahayd aniga oo la fadhiya Jibriil calayhi salaam, waxaa hal mar kala dhambalmay ama kala dilaacday samada sare. Waxaa ka soo degay dhankii samada malag. Markaasuu malaggii inoo yimid aniga iyo Jibriil oo wada fadhiya, isaga oo aad inoogu soo dhowaaday. Saa Jibriil calayhi salaam markii uu arkay malaggii wuxuu u muuqday mid la yaabay malaggii imaashiyihiisa, yacnii wuu isku yaryaraaday oo wuxuu u muuqday qof cabsaday. Markii uu malaggii u yimid nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, waxaan ahay fariinside kaaga yimid xagga Alle. Rabbigaaga wuxuu ku siinayaa laba doorasho ama laba ikhtiyaar: inaad noqoto nebi u nool sida boqorada oo kale, ama inaad noqoto nebi u nool sida addoommada oo kale, yacnii aan isla weynayn. Nebiyada sida boqorada camal u noolaa waxaan tusaale u soo qaadan karnaa Sulaymaan iyo Daa'uud calayhi salaam oo ku noolaa nolol weyn, dunida siday doonaan u maamuli jiray, heer uu Alle u saqiray in dabaysha ay la shaqayso. Haddaba Muxammedow sallallahu calayhi wasallam waxaa doorataa inaad noqoto nebi boqor ah ama inaad noqoto nebi addoon ah oo aanan wax kibir ah ka muuqan. Saa wuxuu yidhi rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam markii labadii doorasho la ii soo bandhigay, waxaan eegay dhankii Jibriil. Jibriil calayhi salaamna wuxuu ii tilmaamay in aan doorto tawaaduca. Markaasuu rasuulkii Alle malaggii ku yidhi, waxaan dooran inaan noqdo nebi sida addoommada camal u nool. Saa markii uu malaggii ka tegay, rasuulkii Alle iyo Jibriilba wuxuu rasuulkii Alle eegay dhankii Jibriil isaga oo ku yidhi, maxaa ku helay Jibriilow, waa adiga isbeddelay markaad aragta malaggan. Jibriilna wuxuu rasuulkii Alle ku yidhi, Muxammedow sallallahu calayhi wasallam, malaggan aad aragtay maanta weligii maanta ka hor dhulka ma uusan u soo degin, yacnii keligii ma soo degin. Wallaahi Allihii uuntay ayaan ku dhaartay, wax kale maanan u qaadan oo aanan ka ahayn in saacadda qiyaamaha ay dhacayso maanta. Haddaba ma garanaysaa malaggaasi? Waa Israfiil, waa malagga afuufi doona suurka qiyaamaha, waa malagga dadka ku wargelin doona in saacadda qiyaamaha ay dhacday. Jibriil markii uu arkay Israfiil oo xagga dhulka u soo degay, wuxuu u qaatay in dunida ay dhammaatay maanta. Haddaba sidee ayay u saamaysay rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam inuu doorto inuu noqdo nebi addoon ah, yacnii inuu noqdo nebi la mid ah addoommada Alle oon waxba ka duwanayn? Tusaale, rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam mararka qaar markii wax cuni jiray wuxuu wax u cuni jiray isaga oo dangiga, yacnii isaga oo dhabarka meel ku tiirsaday. Laakiin markii ay dhacdadaani dhacday kadib, wuxuu rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam raashinka cuni jiray isaga oo fadhiya. Heer rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam gaajo darteed uu dhagaxaan caloosha ugu xirtay, isaga oo arrintaasi kala mid ahaa saxaabadiisa oo ay gaajo daran haysay xilligaasi. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت
من قبله لمن الغافلين. القصص النبوي قصوينك نبيذا.